بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي سبحانه وتعالى ما هذا دنو سبناتي إن سو قرسي بشي رمضان إن نكمل نقنه كوا إلهي سبحانه وتعالى وسو قرسي صوما إن إلهي سبحانه وتعالى وحنكر رجين إن كوا إلهي وطام يالنا إنو نقردقو لغانا أقبلو سون كوا قرسي صلاة دودا إلهي سبحانه وتعالى وحنكر رجين يا in uu dhammaan guud ahaan ummadda islaamka oo dhan ka kor qaado imtixaanka hadda waxa weeye inagaba hakiyay cibaadooyinka ramadaanta ee sunnaha ahaa inaynu hakino in waxa weeye socodkeenii iyo dadkii tabaalaysnaa iyo dadkii dhibaataysnaa ee la saacidi lahaa bishaasi ciriiriga dadka geliyay xanuunka COVID-19 in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dulqaado oo aynu noqono kuwo noloshoodii sidii caadiga ahayd ku soo noqoto innagana aan ka faa'idno cibro iyo qudrada Ilaahay intay laag tahay in subxaana wa tacaala in xasuusinaya intaasii kadib waxa maanta kelmadeeda saxaafadeed ay maanta daaran tahay inaan guud ahaan shacabiga reer Soomaaliland ku tahniyadeeyo ku hambalyeeyo sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii qaranimadooda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku suntanayd ku astaysnayd 1918kii May gobolka Burco magaalada madaxdiisa Burco gobolka Togdheer magaalada madaxdiisa Burco taas oo maali weyn iyo qiimo weyn u lahayd shacabiga reer Soomaaliland ka horna dhibaatooyin badan iyo dhig badan iyo tadxiyo badan loo soo sameeyay in ummadani maanta halka ay soo gaadho oo ay ku naalooto naalooto qaran madax bannaan oo dowladdiisii leh in maanta ay halkaas soo gaadho waxaan marka hore Ilaahay naxariis uga baryayaa dadkii maalinta joogay ama tadxiyada sameeyay oo run ahaantii kalmadda shacaairtooduna ay ahayd nabad baan wadnaa baad goob Soomaaliland waa nahay markii ay burca galeen taas run ahaantii oo maanta dadkaasi oo badankoodu aanay maanta nooleyn Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryayaa bisha Ramadaan inuu jannadii firdowsa geeyo inuu Ilaahay waxa weey dambigooga dhaafo waxaan leeyahay waxaad ka tagteen wax layniga aayo wixii ugu qiimo badnaa oo ah ummad muslimiina oo reer Soomaaliland inay madax bannaani iyo sharaf ku noolaato inta maanta nool ee tacabka iyaguna soo geysteyna waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay iyagana ku simay inay maanta soo gaadhaan sanad guuradoodii 29aad inay maanta u dabaal degaan iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaadka u siyaadiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyaga ku simo annagana nagu wada simo qarankan oo ahaa himiladiisii helay oo ahayd ictiraaf inuu beesha caalamka ka helo intaas kadib qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maraaxil badan buu soo maray 1919kii May maalintii gobolka Togdheer magaalada madaxdiisa Burco lagaga dhawaaqay qaranka Soomaaliland intaa wixii ka dambeeyay qaranka Soomaaliland wuxuu qaatay jid dheer oo ku xaqiijinayo waxa weey qaranimadaas ay la soo noqdeen madaxbanaanidooda sida ay u waari lahayd run ahaantiina waa lagu guuleystay Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahadda koobaad iska lah run ahaantii waxaan Soomaaliland xasuusinayaa da'yarta soo koraysa ee taariikhdaasi inta badan ama maalintaasi dhalatay ama wixii ka dambeeyay dhalatay in ay tahay wax dhayl ku lumi kara aanay ahayn wax la fududna inayna noqonin ay noqoto mid quluubtooda ku suntan oo waxa weeye tacab badan loo soo galay tacabkaasi loo soo galayna badankoodu intii maalinta dhalatay iyo wixii ka dambeeyay aanay ogeyn laakiinse ay maanta kayd haystaan ah in maanta ay saxaafadda Soomaaliland iyo guud ahaanba caalamka casriga ah social media isku bedelay inay ka heli karaan inta ay leekayd iyo qiimaha ay lahayd maalintaasii weyni iyo wixii ka horeeyay oo waxa weeye lagu xaqiijiyay in kala di taliskii dalkii Soomaaliya la isku oran jiray lagaga tuuro talada
in ee waxa weeye oo dalkan ee waxa weeye ee u dhibaatooyin badan u geystay ee waxa weeye ay u soo mareen in maalinka maanta ah ee shacabiga reer Soomaaliland barkood ama intooda ugu badnaydba ay u agoomoobaan ee duruufo kale gedisan ku soo koraan taasina maanta ee waxa lagu iloobi karaa ay tahay qarankii Soomaaliland ee laynagu leenayay inaynu maanta xaqiijinay ee waxa weeye inuu maanta ku noolahay inta hadaan run ahaantii kelmadeeda tahniyada ah ee sanad guurada ka soo wareegtay ee 1918-18 May oo maanta ku asteysan ama ay ku siman tahay 29 sano Ilaahay ba fadligaas iska leh waxaan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland shir gudoonada labada gole qaran ee golaha wasaarada dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee reer Soomaaliland oo aanay la'aantood iyaga suurta gasheen in maanta qaranka Soomaaliland oo halkaas maro in maanta aynu soo gaarnay sanad guuradii 1920-aad ee ka soo wareegta aasaaskii qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee si gaar ah waxaan ugu tahniyeeyaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee meel kasta oo joogaan xaasaskooga iyo caruurtoodaba waxaan leeyahay hambalyo Ilaahayna bisha bisheeda khayr iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo maanta waynu xusilahayn waa maalmihii fagaarayaasha iyo ciidamada qaranku ay marayeen laakiin waxay naga joojiyay duruufaha maanta jira ee dad badan oo qiimo inagu lahaa oo aynu jecelayn maanta Ilaahay sabab uga soo dhigay jishoodii inay ku dhintaan xanuunka COVID-19 Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado ee qof kastaana qalbigiisa ha ku suntanaato ha xasuusnaado ee ha ku xuso niyad wanaagsan iyo inuu qarankan leeyahay himilooyin la soo xaqiijiyo kuwa kale la xaqiijinayaana ay jiraan oo ugu weyn tahay in adbeesha caalamka iyo adduunyada aynu ka mid noqono oo ictiraaf waara aynu helo intuu doonaanay ha qaadato intay doontaa ku sinaato ee waxa weeye qaranka Soomaaliland ee waxa weeye uu mahadiyay inuu qaranimadiisa la soo noqdo dib dambana u suuroobimayso inuu u lumiyo ee uma suuroobayso waxaan run ahaantii kelmadeedan uga faahfaahinayaa wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo aynu rajaynayno inay dib u bilaabmaan taasi oo aan xasuusinayo dawladda Soomaalida ee waxa weeye aynu jaarkanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay iyo kuwa ka dambeyn doona maadaama waqtigoodu iska dhow yahay in qaranka Soomaaliland uu yahay qaran taaba galay oo si sahal ah aan ku iman karin ee waxa aad ku riyoonaysaana ay tahay riyo run ahaantii kuwii inigu horeeyayba ay ku soo riyoon jireen ee waxaan ku rajaynayaa maanta hoggaamiyaha dalka Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayrici inay yihiin kuwa xaqiijinaya himilada ummadan ay ugu dhaarteen oo ah qaran madax bannaan oo taaba gala in iyaguna ay xaqiijinayaan ay run ahaantii ku kalsoonahay kuna rajo weynahay ayna inagu matalaan wax walwala oo looga baqayaana aanay jirin cidda koobaad ee mas'uuliyadda dastuuriga iska leh inay wada hadal furto inay dawladda aynu jaarkanahay Soomaaliya ay wada hadal la furto cidda uu igman aynu u siinay qaanuuniyan inay iyagu fuliyaan waa iyaga ciddi ay u baahdaan haday tahay golayaal haday tahay xisaab iyaga xaq u leh wax talo la siiyo mooyaane cid khasab ugu lehna inay qayb ka noqoto ma jirto inta badan waxaan xasuusin lahaa hoggaamiyasha xisaabta qaarkood ee mucaaradka ah in ay qaarkood ku hawlan yihiin inay u arkaan duwal gaara iyo safiir gaara inay iyagu wadaan waxa gardaamo Soomaaliland ka dhan ah Soomaaliland cid qasbi karta ma jirto Soomaaliland waa qaranta bagalay Soomaaliland cid alaali iyo cid maalinka maanta looga baqi kara ma jirto duwalka iyo duuyadana qawaaniin bay leedahay cid maanta ee waxa weey Soomaaliland cid sida ayadu rabto wax u dhigi karta oo oran karta waxa iyo sida ay saasaan u nifaraynaana ma jirto dadka ayaan been loo sheegin dadka inaan lagu abuuri waxaan jirin dawladda iyo shacabiga inaan shakil kale dhex dhigin ahzaabtu ha qaataan qaarkood waxa weey waxay u igman yihiin oo ah toosinta iyo saxitaanka iyo ilaalinta ku dhaqanka qaanuunka dalka in xukuumadda kulba joogto ku ilaaliyaan wixiisa fulinta awaamirta qaranka iyo hawlmaalmeedkiisa ah dawlad baa u igman waana inta ay is dheer yihiin iyagu oo ah inta talada dalka lagu kala helay in shacab iyo dawlad la kala noqdo
marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabiga reer Soomaaliland sanad guureeda 1920-aad ee maanta ku asteysan ku suntan ku taariikhaysan 1918-May hambalyo guuleysta shacabiga reer Soomaaliland dawladdiisa shacabigiisa ciidamadiisa dhammaantiin waxa la hayaa saxaafadiisa hambalyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.